aniga maayar igama dhigayso. Waan intaa waan aaminsanahay, maayar igama dhigayso inaan codka ugu faraha badan helay, sharcina maaha. Qofka 17 qofka ugu yar ayaa heli karaa oo maayar noqon karaa, waana sharci. Haddii soo dhacay in maaragtay Ilaahay ugu beddelo farxad iyo deganaansho, dadkeenii ina soo doortayna waa u mahadnaqayaa. Hadalkaan oranaya anigu sodogay umana jawaabi karo oo adeerka Ismaaciil, laakiin waxaan baan idin oranayaa uun tegiddaan madaxweynaha u tagnay waxweyaan xasaasiyadii aanay keenin. Waa madaxweynaheennii annagana runtii waa nala sharfay, waa nala karmay. Annagoo xisbiyadeedii ka soconaa nala karmo, nala sharfay. Arrimo badan oo ammaan baa jiray marka u tagayagu waanaanu dee dhammayno. Qaar annaga naga mid hudusay maanaan ahayn, waanu isu dhammayn. Marka arrintaasi waxba yaanay maaragtay yani keenin. Arrinta heshiiska xisbiyadaasaan horeba u sheegay anugu waan ixtiraam iyo tiifkan waa ka sheegay, laakiin inagu waxaynu uun sulx ku wadnay. Codkaa faraha badan ee shacabka aynu ka hadlay ayuunbaynu sulx inaynu kaga soo saarno halkay inaga gasho, waayo inaan cod badan helay aniga maayar igama dhigayso. Waan intaa waan aaminsanahay, maayar igama dhigayso inaan codka ugu faraha badan helay, sharcina maaha. Qofka 17 qofka ugu yar ayaa heli karaa oo maayar noqon karaa, waana sharci. Haddii 17 xildhibaan ay doorto 16 xildhibaan kale u codeeyaan, waa sharci. Laakiin haddana shacabkuna waxay doonayaan waa sharci, waana la ixtiraamaa. Dad baynu u baahannahay, marka annaga waxay waxa ahayd waa bal dadka aqlabiyadda inta badan ha la ixtiraamo. Marka waxay nala gelaysaa by partisan waxa la dhaa in xuduudaha asxaabta ay nagala talowdo oo saddexdii xisbiba aanu nawa bal dadka ha la baryo, dadka ha la ixtiraamo. Saasay horta u tahay in maaragtay wadahadal fara badan aanu gallo. Waa ay shacabku annaga wayna doorteen, iyagoon xisbiya qaarkood ahayn bayna doorteen. Marka iyaguma horta u dadaalayna, iyagana dadaalay. Marka arrintaas annagana dee rag looga shakiyo xisbigoodii bay ka tegayaano meel bay qabteeno, anigu arrintaas waan saafayaa. Dee ma nihin rag laga shakiyo moogtaa? Da'na 34 maan jiraa, in badan baan soo shaqaynayay. Sumcad baan leeyahay, karaama ay dul saaran. 26,000 iyo 298 qof baa i doortay. Ma qabato dee sidii maaragtay qof fudud, waan ka baxay xisbigaygii, ma qabato moogtaa. Marka dhibaatadaasina waa taa, xisbiyadeeda waa jecelahay, tiifigana waa ka sheegnay. Waana noo sharaf inaan waddani ka soo baxnay, waddani nahay. Laakiin mas-uuliyadaha dee unbaan u makeenaya inaan wadahadal furno, cido badan la gallo. Marka xildhibaano badan baa dee aawaday u tanaa sulahankoodii u cudna leh, wadanina leh, baahankoodii u caburiyey inay dadka ixtiraamaan, iyagana waa uga mahadnaqaya. Laakiin dee xaq looguma leynay maarka sharci maaha in dibadda la dhaawina waayo absaaq waayo tanaasul yaasiinu tanaasul maaha sharci. Iyo waa garashadooda iyo maarata iyo rabitaankooda, waana uga mahadnaqaya. Walaalkii Siciid oo shalay ugu dambeeyana isna oo ma jooga mala maanta isna waan uga mahadnaqaya. Khayr Allah ka dhigo. Waan idiin ducaynayaa, waan u ducaynayaa labadan xisbi. Dee anagu waxaanu islahayn uun waxba yaan la loolamin oo qoladana aan xisbi xaakim isku sheegin, qoladana xisbi isku sheegin. Anagu waxaanu islahayn fudaydiya hawsha, laakiin dee loolan waa furan yahay. Markuu furan yahay waa la tartami, waxaa sharciya uun hulkaa yar wixii laga kala helo, waanaanu ixtiraaminaha wixii ka soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo qoladana aan xisbi xaakim isku sheegin, qoladana xisbi isku sheegin. Anagu waxaanu islahayn fudaydiya hawsha, laakiin dee loolan waa furan yahay. Markuu furan yahay waa la tartami, waxaa sharciya uun hulkaa yar wixii laga kala helo, waanaanu ixtiraaminaha wixii ka soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan cod badan helay aniga maayar igama dhigayso. Waan intaa waan aaminsanahay, maayar